waxaan joognaa tarakaniti waxaan imaanay axadi een maanta waa maalin qamis ah een garissa county waxay ciyaareen saddex game gameka ugu hore waan reene mid ka labaad waana laga reeyay kan saddexaad maanta ciyaarna draw buu ku dhamaaday waxa sababay inay draw ku dhamaaday iyo laga reeyay waxa kamid ah een mid ugu hore ee dhalinyaradeen waxay ka imaadeen dhul abaar iyo cara arada xani ah meesha aan joognana geemyaasha dhan roob baa ku da'aya arada sidoo culayskeedu way ku ciyaari waayeen midda labaad waqti ramadaan laga soo baxay oo maalin ciida meesha imaane nimankii oo fit fiican soo sameeyeen dhalinyaradii laakiin biinillaahi kariim lessons badan aan ka laan gareyna meesha in insha allah in tripka dambakiisa in dhalinyarada hal bil ka hor la xareen doono waqtiga ramadaankana aan ka ilaalino kiisa oo waqti caadi laga dhigo insha allah in nimanka gaarisa hongeera bandhaha kipita game fiican ayay ciyaareen assalaamu calaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي حاوي آدم داود حسن. الحمد لله ورد إلى ما أدري كلمة كوات مد اللوات. عيارتو إذا حنكون جري قرن كجارسة كاونتي مثلاً ولا صوغ حوشة ولا صوغ قاتي. الحمد لله صوفا جارسة وحنكسو بحناي طارق لواتني سدح إلا إيه مانتا أنت جيمس يا باتس بيت جرينيني. الحمد لله ورد قفل بو ست كيس وعني. marka saddex game aan dhelnay saddexda game hal game aan badinay game ka labaad aan laga badiyay game ka maanta draw aan galnay marka afar point aan wadanay afarta pointna way noo ahaan waayse inaan group-ka aan soo baxno oo number one number two aan noqono marka lamba saddex aan noqonay marka goal difference aan lagu bixiyay marka alxamdulillah ilaahay maad iska leh insha allah next time وحاول بهاجيسا وحنا أمهد علينا أمر البو وأمهد علينا أنا أمهد علينا أنا أمر لواد مرسد حد دولة دا جارسا سوى قفنا عينا نزف جامع عادن أدي أدو نوسع دي أدي أدو يو سبوت في عنوسي يس يستا مرم حوا أيضا أمهد علينا أدي أدو أمهد علينا إلا إيمان تدن ونقرب تاغنت هاي ميلو البقيم أنكو سو ديلينا أو جيمس أنكو سو باتسبت جرينينا ونقرب تاغنت هاي سبوت أد أد وينو أنكهلنا مركا قفنا نظيف جامع أد أمود أد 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 أمود علينينا مركا نكس تايم غارسا كاونتي مكان سو نقونا إن شاء الله ما نشي ما انتا آي ما ني إيميل كفوك ينتقينا إن شاء الله مركا إلا ما تسكالين لي أختي والبا مركا أنا غنا وانت دال انت دال كيني بلسي دذالك ودذالي لكنه حق إلى كرك قراجرة مرك وينو هم وين وينو هم ويسمع تينا نقولي سنو مرك إن شاء الله next time نقولي سنينا جرسا أنا ولا تاني يختول با السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته In first and foremost, I'd like to thank Almighty God for this great opportunity. My name is Aden Ali Delgado. I'm a player of Garissa team. I'm the captain of Garissa. Umetoka tarehe 23 from Garissa. We have come to participate in the counties in Tharaka Nithi County. Since that 23 up to the date of today, 27th, we have been in Tharaka Nithi. First game we have played against Samburu. We have beat them 2-1. We have beat them 2-1. And the second game we have played with Nyandarua. We have lost the game because of some weather conditions. And lastly, we have played in the county government of Garissa. His Excellency, the governor of Garissa, Nadif Jama, he supported us in many ways. He has given us the chance to go. And then he has financially, everything he supported us. And then I want to thank the Madam CSC, Madam Ahawa. So Madam Hawa also supported us. She alikuwa na sisi since day 23 paka today. She has sacrificed her time. Alikuwa amepoteza wakati yake, alitoka kwa watoto wake, alikuja na sisi, alikuwa amelala na sisi. By the way, alitusaidia sana. Hai Nuruddin Badaltwe, manager ka kooxda Garissa County. كوحدة جارس كاونتي وحكي قبل شيء ترتنك كاونتي هذا هو كده عيي
magaalada darakaniidi countyga darakaniidi een waxa isku imadeen 22 county countyada inta badan 47 county baa jirto inta badan way ka soo qayb gali waayeen ayagoo ku saleenayaan in mataqana dhaqaale xumo ay jirto oo dawladda sare ay dhaqaale u soo direenin countyada inta badan wadanku yaalo een mishaarkoodu waxa taa bixin laayeen marka marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dawladda Garissa county oo u suurtagelisay dhalinta inay ka soo qayb galaan tartankaas countyada oo maxaa la yiraahdo ay waayay aragnimo badan ay ka qaadayaan inta markaan kaga baxo xagga mahadnaqaas een dadka kubadda cagta maxaa la yiraahdaa ciyaaro ama ciyaartooyda kubadda cagta waxay ka soo dadaalkooda wuxuu ka soo bilaabmaa iyo waxbarashadooda da'yar 6 sano ama 8 sano ka soo bilaabmaayo dadkan aan waddanka isla joogno oo countyada kale waxay leeyihiin akademiyaal fara badan waxay leeyihiin liigag yaryar oo ciyaalka yar loogu talagalay anda 13 iyo waxaas haysto cunuga wuxuu u baahan yahay in asoo da'yar ah la soo tababaro oo la baro qaabkii kubadda uu kontrooli lahaa qaabku u baasi lahaa qaabku maxalliira u darbeyn lahaa iyo waxyaalo kaloo la mid ah annaga ree Garissa iyo dadka kaloo nool Istanbul kubadda waxaan u aragnaa ilmaha ama uma ogolaana inay ciyaaraan ama taageerada u baahan yihiin masiino marka waxaa arkaysaa qof cunug baa wuxuu ku imaanayaa asagoo nimid oo 15 jiro oo wax tacliin oo yaraantiisi iyo tababar la soo sii aanay jirin asagoo nin weyn baad u baraysaa asagoo akhlaaqdii football loogu talagalay oo akhlaaq daran buu ku imaanayaa oo wixii asaga uu rabo uu weligii arki jiray ma ogeyn wax kaloo dheeraad ah inay maskaxdiisa qaadanayn waxa kaloo meesha ku jirto countyyaasha kaloo dhan liiga oo sana soconaya ka jiro annaga wax ka jira malaha meesha xitaa markii anta county imaato dhaqaale la'aan iyo wixii soo boo kale garan maaye waxaa laga yaabaa in lagu soo duldhaco oo lagu yiraahdo hal isbuuc gudaheeda ilmaha trengareysiyo ha ciyaaraan waa inu aynoo doorkeenito waxaa jirto maxaa la yiraahdaa sabab baa jirta oo dhaqaale la'aan jirtay laakiin doorar kalena mayna ka duwaneyn cunug intaasu sano aan liigna ciyaarin wax kale aan ciyaarin shimbir gudaheeda la leeyahay kaalay soo tartan wuxuu la tartamayaa dad yaraantooda ilaa iyo xilliga ay joogaan maalinba tababar ku jiray oo haddana tababar khaas ah ilaa ay bilooyin sameynay because wuxuu u tartamay inter countyska dhulkeena waa iska taqaanan waa dhul maxaa la yiraahdaa abaar oo hoonaan dee roobka uu aad u kooban yahay sanadka hal mar uu ka da'ayo dhulkii waxaa lagu keenayaa dhul roob ah qaarkood cos fiican ma lahan oo waa dhiiqo cunugii marka asagoona training ku filan haysanoo muuqiisa ee dhisneyn ayaa haddana waxaa laga rabaa inuu 5 kilo oo dhiiqo ah uu kabaha ku wato uu kula ordo marka dhalinta aad bay u fiicnaayeen laakiin waxyaalihii jiray awgoodii intii tabartooda ahayd bay ciyaareen Gabriel iyo Dana good job because 3 game un baan ciyaarnay gamena waan badinay gamena bareej aan galnay hal game waan laga badiyay halka game shalay roob xun aad da'ayay dhiiqo badan garoonka jiray lama ciyaari karin half core ever waha laakiin de murqihii ilmaha markii uu daalay halfka dambe 3 goolna laga dhaliyay oo waliba goolashan dhinaca ayaa gool oo ama goolkiiba uu taraaraxayo ama difaac uu taraaraxayo wax waata ay quban oo ayaga ay sameeyeen uu sa jiray marka waxaan kula dardaarmayaa dadka reer Garissa in ay maxalliyada ay taageerada iyo siyaasiyiintaba taageerada ilmaha oo mar walba ay afka sheegaan inay si fiican uga dhabeeyaan khaasatan ilmaha sportiga ee sabab fiican la siiyo qasab maaha dadka inay Lionel Messi iyo Ronaldo ay noqdaan waxyaalo badan laga faa'iidaa sportiga oo life skills ah waxaa ka mid ah teamwork dadka inay badan si wadajir wada shaqeeyaan discipline ka mid ah waxaa ka mid ah maxalliga qofka inuu communication barto dadka loola hadlo ama loola gorgortamo waxaa ka mid ah maxalliga qofka waqtiga ilaaliyo waxaad arkaysaa cunug yaro asagoo sooman 8 saac fasal galaayo oo theory ah galabtiina haddana alimentas sameeyo 1 daqiiqad tama soo daahayo waxa arkaysaa ku ciyaar leh aroorti 12 saac salaas cunug masaajid ku soo tukado markay qolyahan kaloo meelaha facebook-yada ay ka qeyliyo ay jijifaan
أصيغ لبيت وسع عالمين توسمينه أما جرون وكبت عياريا وحيا لفر بدن وسوكو بكرنا جت وفائدوا وحكلوا فائدوا الماء هذا أيضا النقدان وحيا لبدن وحنا يسمينا وحي برنا ينقاد يومين دوري فر بدن حشيش إبلا برنا هل عنق أو قاد أفكر جريء ماشين محلي رانا كم يجرو يقول عنق دو قاد عنق كبت مو عياري كربو dilani ma la baranayaayo intaas ilmoodo ila magaalada fatuuray maxaa dadkan idolkoo magaalada jooga waa ilma sportiga waxa shaqo kuma waqti uu ma hayaan energy uu ma hayaan waxaad arkaysaa dadka ay idol noqdaan taqooliyi kale oo ilmaha dafayo oo waxyaalaha xun u sheegay ayaa ilmihi recruit gareenayo qaadanayo marka ilmahan inay idol noqonin oo ilmaha sportiga wixii lagu mashquuliyo magaaladii u tahay dan u tahay adiga kala soomaa hadii magaalada idinka nabad kuma joogeysaan oo maxaa la yiraahdaa tii boorso wadatana boorsada lagu xogay ki dukaan ay sare dukaanka inta lagu soo galaa kaarasha because waxa way adiga soo ah adiga soo in cunuga ay dal noqdo uu kugu soo jeesto aad baan isla salaam assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh
sida